بسم الله الرحمن الرحيم وعنو وناكسان داوده ميل والبوه جوتيد كنسو دوو برنامج كفلانقين تسياسة ديارما أسردونكا وطدبادة بيشة طدبا سندك لباتن لباتن إلا بقودبادة قيبتان كوغلو وداق دونو حاكمي دا معلومات كوسابسان شدالك سوماليا يدولاد دا توركيغا هذا الكوشي ديا مدحوينة الدولاد دا فدرالك سوماليا كيدي ورايسي وسيا وكالاد دا ورالك أنادول كلن كيش لاي كدعا مدحتوية دا توركيغا إي حسن شيخ محمود دي مدحوينة إردوغان دحمري معلومات kale oo ku saabsan Turkiga oo doonaya inuu soo iibsado mid ka mid ah nidaamka difaaceed ee Sambit la yiraahdo oo ah kuwa ugu caalamisan wadamada qaarada Yurub heshiiska Talyaaniga Faransiiska iyo Turkiga Iran oo ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigto mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Ingiriiska kuwaas oo basaasnimo sameeyay kana mid yahay safiir ku xigeenka dawladda Ingiriiska ee gudaha dalkaasi Iran iyo cunuqabteynta cusub ee dawladda Iran lagu soo rogay iyo qodobo kale ayaan qaybtan ku falanqeynaya ku soo dhawow markale maracada show ka dib aragtidaada qodobka ku soo jeetay lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku jooga magaalada Ankara ee caasimadda dalkaani Turkiga ayaa kulamo kala duwan la qaatay mas'uuliyiinta dawladda Turkiga waxaan kor inta uusan la kulmin madaxweyne Erdogan sidoo kale oo booqasho ku tagay gobolka Tobarka ay ku qaadanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Sparta halkaas oo kula kulmay ciidamada dawladda federaalka loo toobaray ee ku sugan magaalada Sparta ee dalkaani Turkiga madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay sheer saraal lagu soo dhaweeyay xarunta madaxtooyada ee magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga waxaana halkaas ku soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Turkiga Recep Tayyip Erdogan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan ayaa halkaasii waxay ku kala socdeen heshiisyo dhowr qodob ka koobnaa kuwaas oo goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiinta dawladda federaalka ee Soomaaliya oo heshiisyadaasi ay qosayeen wararka soo baxay waxay sheegayaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne Erdogan uu kala hadlay arrimo kale oo dhowr oo qayb ka yihiin dhibaatooyinka Soomaalida lagu geysanayo dalkaani Turkiga iyo dhismaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara laakin arrinta muhiimadeeda gaar ahaaneed la ayaa waxay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo raisii u siiyay wakaaladda wararka Anadolu ee dalkaani Turkiga waxa uu kaga hadlay wareysigaasi qodobo aad u muhiimsan oo dhowra madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo raisigaasi waxa uu ku sheegay dawladda Turkiga inay tahay dawlad aad u wanaagsan dhanka tiknoolajiyada waxa kale oo uu sheegay in si weyn ugu kalsoon yihiin dawladda Turkiga ee fadhigeedu yahay magaalada Ankara isagoo sheegay inay doonayaan inay ka faa'iideystaan teknoolojiyadaasi in dawladda Turkiga ay aaminsan yihiin sidoo kalena ay kala shaqeyn doonaan soo saarista dhanka shidaalka wareysigan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa kale oo uu ku sheegay in labada dawladood ay iska kaashan doonaan soo saarista shidaalka inay ka faa'iideysan doonaan fursadaha teknoolojiyada ee dawladda Turkiga oo si weyn ay caan ugu tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wareysigiisa sidoo kale waxa uu kaga hadlay ahmiyadda gaar ahaaneed ay leedahay inay is-aaminaan labada dawladood iyo sidoo kale in dawladda Turkiga uu ku amaanayo guulihii ugu dambeeyay ay ka gaartay dhanka teknoolojiyada wakaaladda wararka Anadolu waxa kale oo ay shaaci ka qaaday in dawladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay dhankeeda dadaal ay ku bixinaysay siday kaga faa'iideysan lahayd soo saarista qeyraadka sidaan wada ognahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii xilka uu hayay 2012 ilaa 2016 sidaanay oo kale waxay dawladda Turkiga aad ay u daneeyneysaa arrimaha shidaalka Soomaaliya arinta ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dawladda Turkiga ay doonayso 2023 wixii ka dambeeya inay bilaawdo soo saarista shidaalka laga helay qaybo kala duwan oo dalkaani Turkiga gaar ahaan gobolka Sakarya iyo aagga badda madow iyo deegaano kale oo dhowra oo ka tirsan biyaha Mediterranean-ka dawladda Turkiga ayaa si weyn waxay u daneeyneysaa arrimaha shidaalka Soomaaliya inay gacanta ku dhigto soo saaristeeda laakiin waqti kala duwan ayay qaadan doontaa arintan dhinaca kalena madaxweynaha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa kulan waxa uu la qaatay ra'iisul wasaaraha dawladda Talyaaniga maalin ka hor markii uu qaabilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaaraha dawladda Talyaaniga iyo madaxweynaha dawladda Turkiga ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah waxaana madaxweyne Erdogan si weyn u daneeyay nidaamka difaaca hawada ee loo yaqaan Sambit nidaamkaas oo la sheegay inuu yahay mid si weyn ay dalalka reer Yurub ay u isticmaaleen gaar ahaan Faransiiska Talyaaniga iyo sidoo kale Ingiriiska nidaamkan ayaa saddexdan dawladood ee Talyaaniga Faransiiska iyo Turkiga ay doonayaan inay iska kaashadaan helitaanka ee dawladda Turkiga heli lahayd nidaamkan madaxweyne Erdogan ayaa arintan wuxuu kala hadlay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron intii lagu guda jiray shirka wadamada gaashaanboorta NATO ee ka dhacay magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain waxaa kale oo la sheegay in ra'iisul wasaaraha dawladda Talyaaniga ay arintan ay ka wada hadleen booqashadii uu ku yimid magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga ilaa iyo 9 qodob ayay kala saxdeen Talyaaniga iyo sidoo kale dawladda Turkiga
qodob muhiim ah ayaa ku jira. Waxa uu sheegayaa qodobkaasi in shidaalka dowladda Turkiga ee ka heshay gobolka Sakarya in dowladda Talyaaniga ka caawin doonta Turkiga sidii dhuuman shidaalkaasi qaado badda hoosteeda loo marsiin lahaa, kuwaasoo la doonayo in la gaarsiiyo wadamada qaaradda Yurub. Turkiga ayaa doonaya wixii ka dambeeya 2023 inuu ka faa'iideysto soo saarista kheyraadka kala duwan ee ku jira dalkaani Turkiga, iyada oo muddo sanada ah aan arrintani suurtagal aysan u noqon dowladda Turkiga. Sida ayaad u aragtaa in dowladda Turkiga door weyn ay ka ciyaarto soo saarista shidaalka ku jira gudaha dalkeena Soomaaliya. Maxayse taa caqabadaha ka dhalan karaya dowladaha kale u hanqaltaagaya arrintan oo reer galbeedka ay qayb ka yihiin Mareykankana uu hoggaaminayo? Qaybta soo aragtidaada ku reeb, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ayaad weli ka daawanaysaa Marcada Show. Inta aanan qodobada kale eegin, maalintii shalay sida aan wada ognahay Finland iyo Sweden ayaa waxa ay saxiixeen barnaamijka ay doonayaan inay kaga mid noqdaan wadamada gaashaanbuurta NATO. Baarlamaanka dalka Canada iyo baarlamaanka dalka Denmark ayaa noqday labada dal ee ugu horreeyay ee ansixiya qorshaha la doonayo in habmaamuuskaasi ay qayb kaga noqdaan wadamada gaashaanbuurta NATO. Dowladaha Finland iyo Sweden, 30 dal oo ka tirsan wadamada gaashaanbuurta NATO, ayaa baarlamaanadooda sidaani oo kale la doonaya inay ansixiyaan kadib ayay dalalkani qayb ka noqonayaan wadamada gaashaanbuurta NATO. Arrintan waxa markii ugu horreysay iclaamiye oo saxiixay dalalka Canada iyo Denmark baarlamaanadooda. Dhinaca kale, markaan eegnana dowladda Britain ee ra-iisul wasaare Boris Johnson wuxuu wajahayaa caqabadii ugu adkayd. 130 wasiir ayuu marayaa tan iyo shalay kuwa iska casilay xilalkii ay hayeen muddo 24 saacadood marka la eego, kuwaas oo la sheegay in ay si weyn u daleecaynayaan ra-iisul wasaaraha dowladda Britain Boris Johnson. Wararkaas ayaa ugu waaweyn caalamka markaan aan u soo laabano warbixinadeena. Maalintii shalay dowladda Iran ayaa shaaca waxay ka qaaday inay xireen kooxa janiiba oo ku jira kaaliyaha safiirka dowladda Britain iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasoo lagu eedeeyay inay howlo basaasnimo ay ka wadeen gudaha dalka Iran. Telefishinka dowladda Iran ayaa shaaca ka qaaday in ilaalada kacaanku ay hayaan ajaaniib uu ku jiro ku-xigeenka safiirka dowladda Britain ee gudaha dalkaasi, kuwaasoo la sheegay inay ku lug lahaayeen howlo basaasnimo ah. Sida laga soo xigtay telefishinka, xubnahani ajaanibta ayaa ku lug lahaa basaasnimada sida qaadashada, sida la sheegay, ciidda, gaar ahaan goobo mamnuuc ka ah oo ciidda ay ka qaadanayaan xubnahan. Sawirada la soo bandhigay ayaa waxaa ka muuqanaya saraakiil sarsare oo ka tirsan safaaradda dowladda Britain ee dalkaasi Iran. Telefishinka dowladda ayaa shaacinaya in basaasintan ay muunado ay ka qaadeen dhulka saxaraha ah, gaar ahaan bartamaha dalka Iran, halkaas oo ciidamada ilaalada kacaanka sida la sheegay ay ku sameynayeen tijaabooyin gantaalo ah iyo dowlado kala duwan, waxaana ay u badan tahay xubnahan inay howlo basaasnimo ah ay halkaas ay u joogeen. Telefishinka sidoo kale ma uusan shaacin maxaabiistan in wili ay xiran yihiin iyo in kale, laakiin sawirada la soo bandhigay waxaa qayb ka ah ku-xigeenka safiirka dowladda Britain ee gudaha dalkaasi Iran. Dowladda Britain arrintani waa ay beenisay oo waxay sheegeen in ku-xigeenka safaaraddooda aanu ku lug lahayn howlaha basaasnimada ah oo dowladda Iran ay ku eedeynayso xubnahani sarsare oo ka tirsan dowladdaasi Ingiriiska. Qaybaha kale, haddii aan eegno Washington, cunuqabateyn cusub ayaa waxay ku soo rogtay dowladda Iran, waxaana ku hanjabtay cunuqabateynna kale in Iran lagu soo rogi doono. Iranna waxay diideysaa dalabaadka isdabajooga ee ku saabsan heshiisyada nukleerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa loo diray gudaha dalkaasi Iran si uu kaga dhaadhiciyo in dowladda Iran ay aqbasho wadahadallada kala duwan ee barnaamijka nukleerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iran Hussein Amir Abdullahi ayaa waxa uu beeniyay in dalkiisa uu dalbaday dalabyo ka baxsan heshiiska nukleerka, waxaana uu ammaanay doorka dowladda Qatar ee wadahadallada, halka xukuumadda Washington cunuqabateyn cusub ay ku soo rogtay hay-ada iyo shakhsiyaad ay sheegeen inay xiriir ay la leeyihiin waaxda shidaalka ee dowladda Iran. Shir jaraa'id oo magaalada Tehran ay maalintii shalay ay ku qabteen kadib wadahadal ay yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar iyo kan dowladda Iranba, waxay ka dalbadeen damaanad qaad buuxa si looga fogaado dhibaatooyinka soo gaari karaya mustaqbalka qodobada heshiiska nukleerka la doonayo in lagu wada saxiixdo, iyo sidoo kale cadaadiska dowladda Iran la saarayo oo barnaamijkani la xiriira. Sidoo kalena dowladda Qatar ayaa lagu ammaanay doorka muhiimka ay ka ciyaareyso wadahadallada dadban ee la doonayo in la isugu soo dhaweeyo dowladaha Iran iyo sidoo kale Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa dhankiisa wuxuu xaqiijiyay in dalkiisa uu taageersan yahay wadaxaajood kasta oo barnaamijka nukleerka ah si loo gaaro heshiis cadaalad ah oo labada dhinacba ay aad ugu faraxsan yihiin. Xogayaha golaha amniga qaranka ee dowladda Iran Cali Shamkhani ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dalkiisa uu galayo wadaxaajoodyada nukleerka si heshiis adag loo gaaro, kaas oo ahmiyaddiisa gaar ahaaneed ay tahay inay la geli doonaan heshiiskaasi xubno ay ku kalsoon yihiin.
إيران أي على ذلك الدوام وجهيسة وحنا دنك إذا إسمينا ساتلابوين إزدب جوكا وأي دوني سو إني قبي أهم بكغورت ما ذو حلفوين كدنك قبل كها إلا دوني يو إن دولد إيران لقو عوريامي إسرائيل مرايكان كي يحبنا كلا أياد دماعسان إن لسمية إسبايس كدنا دولد إيران سيدا سويتاين دولد إيران دنك إذو حي أمو قان إسامر كي يقوه ريسي إني دوني سي إني سي توسي كغ جوابتو ويرار كستا أو كغ إيمانا يا إسرائيل إي حلفادا إي دونيان إن أي دسان تاسو كدنا دولد إيران فلانقين تي سياسة ديارما سردون كقايبتان وانا قينتا فلانقين تانتان حكتين.